dhammaan waxa aydana muhiim ah in laga dhabeeyo lana hirgeliyo dhammaan waxyaabaha lagu heshiiyay iyo la dagaalanka argagixisada dhigmiiratada ah ee dhibaatada ku haysa qaranka Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada. Sidaasoo kale aydana dabcan waxa muhiim ah si dhammaan waxyaabaha aan ka hadlayno iyo waxyaabaha laga soo hadlay iyo waxyaabaha lagu heshiiyay u hirgalaan taageerada beesha caalamka oo ayagana runtii laf dhabar u ah waxyaabaha socda. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan wadamada ka qayb qaatay inay ciidamadooda usoo diraan dalkan Soomaaliya iyo wadamadii lagu kaalmeeyey inay ciidamadaas halkan ay maaragtaa ka howlgalaan iyo hay-adihii muhiimka ahaa sidaa taliyaha wadaa u sheegay. Mishinka cusub oo aan u guureyno wuxuu maaragtaa marqaati ka yahay dadaalkii dheeraa oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada amniga guud ahaan iyo AMISOM ay soo wada wadeen in muddo 2 sano ah in dalkan amnigiisu ay awood u yeeshaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay la wareegaan iyo guud ahaan ciidamada amniga qaranka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ku cadeeyo in wada shaqeynta ciidamada AMISOM iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay tahay muhiimad gaar ah u leedahay amniga qaranka, ayna tahay arrin muhiimadeeda in la siiyay tahay.